فيرفير سوماليا وادقمو كاترسان قبل كهيران مامول كهير شبالي وحا كجري حلقان حالدو أباريد و آدو الدران دادكي حولها كلها قاركود واي كلا أذين هالكا كوة كالية انت يراي وهرتنا أي لا يهين ميلو أي لاتقان قدقة قرمتك أبارها قبل كهيران ويسو قجر قناعستو علماء الدين يسيدو كالية قار كميدة بلشدة أي حلقان بالعبي إني هالكاسي قارسيان قرمديو كالدوبان واي أصمين يان شعبك كردقان degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan qaar ka mid ah dadkii deeqdan biyaha ah la gaarsiyay oo ku sugan degmadaasi ayaa ugu horeen sheegay in degmada xaaladda ka jirta ay tahay mid aanan la qiyaasi karin iyagoo u mahadceliyay gudiga abaaraha ee gobolka Hiiraan waa noo imaanayeen biyo waa soo gaariyeen hadba waxay arkaan inoo keenayeen umadu u qaybinayeen nin jacleysi iyo hebel hebel iyo waxaas ma jirin niman laga sugo ama ka suuloona ma aha waa culimadii gobolka ama dadka ilaaha mahadle cidii wax soo dhiibatay qeyn allah siyaan leenahay booskii ay ka soo bixiyay allah u buuxiyo ciday u soo dhiiban oo ka qaalisa ilaah ajir xasanad ka siiyo intii wax loo keenana kulli waa ku noolaatay haddana baahidu waa jirtaa gobolka Hiiraan waxa waaye hadii ilaah ku reeyo waxaan uga mahad celinaynaa biyaha naloo keenay oo u tabaalaysanaynay waa ku noolaanay waxii nafahay oo haynay oo anaga nafteenu ay ku nooleedna sidaan ay u yaaliin waxaan anagu ku noolaanay wax iyaga lagu nooleeyaba ma lahan soo gaarsiiyay gargaarka baahsan ee biyaha ay u ooman tahay ummadda dadka iyo dunyaduba 40 kilometir ceelna aan lahayn webina aan lahayn iyadoo halkaa lagu tabaalacsan yahayna waxaana soo gaaray booyada biyaha ay noo keeneen culimo awdiin ilaahay ajar iyo xasanaad allah ka siiyo intii la baxdana sadaqa jaariya allah uga dhigo iyadoo saas ay tahay biyaha ay noo keeneen markay keenan maqluubkii ay la soo kulmeen biyo ugama harin meesh waan mar labaad codsanaynaa ilaahay qeyr ha siiyo oo mar saddexaad codsanaynaa oo mar afraad codsanaynaa intii la baxday sadaqa jaariya allah uga dhigo shiga abaaraha ee culimaawdiinka gobolka Hiiraan waxayna soo gaarsiiyeen booyad biyaha alxamdulillaahi waa ku nimcaysanay waana ku noolaanay mahaduna ha ka gaarto culimaawdiinkaas iyo dadkii soo sadaqaystay xoolaha aynu aad u jilcan yihiin wadarkaysaan haddii alkuudii waxaan ka gadanna kuma hayno waxaan haddii alkuud ayagu isku ma noolay karno cumar ku xurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.